ogayaha guud ee qaramada muddoobey antonio cutares ayaa ku dhawaaqay ergey cusub oo arrimaha soomaaliya dad hijona kaso kolkii ugu horreysay dowladda dalka soomaaliya ka dhigaya in gebi ahaanba arintii ay dhowaan ka laba noqotay ay muujinayso in dalka soomaaliya weli uu kusii jiro qodobka jatersemon iyo sidoo kale in wali sii socoto dhacdooyinka la yaab kale ee marwar marka dameysa wasaaradda arimaha dibadda dalka soomaaliya iyo siyaasadii guud ee dalka hadheenaya james swan ayaa loo magacaabay inuu noqdo ergeyga markaasi siihayaa xilka madaxtinimada y sidoo kaledaadihyaa xafiiska ttmss somali ee unsom mar hore da kuso hawad faraamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan kol kale qodob kaleo xiisabaan iyo qodob markaas iyo warbixin degdeg oo kasoo baxday golaha qaramada moobemadaxdagud dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa muddo todobaad ka hor waxa uunku dhawaaqday inay xilkaa ka eriday sa markaana ay xafiiskii xidhay unsom adib markii gorsigi horeysay la sheegay inan loo cusboona sii dooni katriina lion oo ahayd haweeney u dhalatay dalka ingiriiska kana shaqeynaysay siyaasada ingiriiska balse aan fulinaynin gebi ahaanba awaamiirta qaramada midoobey haddaba dowlada dalka soomaaliya ayaa wasaarada arimaha dibada waxay sheegtay inay daneenayso gabiahaaba in xafiiska tdnatsmissn ay xidho kadib markii mudaxaleedkii haweenadaasi u dhamaaday taasoo ay gorsigi horeysay ahayd qadiyada in la xiro hase yeeshee haatan dowlada dalkaasi maraykanka nin u dhashay ayaa loo magacaabay kaasoo horeyna u ahaa isla xafiiskana hayey sanad intii u dhaxaysay labadii kun iyo sagaal iyo tobank ilaa labadi kun iy labaatan labaatan iy laba james swan waa ergey markaas mareykanka u dhashay islamarkaana waa xeeldheer dhinaca dubasiyaa ayaa lagu i mutedk usoo saaray xogayaa guud ee qaramada midoobey antonia gutares waxauu ku dhawaaqaya maanta inuu u asteeya james swan oo mareykanka u dhashay inuu noqdo siihayaha xilka ergeyga gaarka ee arimaha soomaaliaxafiiska qaramada midbeytednatiomissinsomaiunson loosoo gaabiyo msra wuxuu noqon doonaa markaasi siihayaha gaarkaa ee wakiilka qaramada midoobey si kumeelgaara waktiga markaasi <muchas> ayaa layidhi ay haweenedaasi ay xilka kasii degeyso katrina lian iyo sidoo kale in ay sii wadi doonan ayaa la qorshayaasha buuxa ee la yaab kale waxa ay sheegeen in goorsii horreysay ay qaramada midoobay ay ammaantay gebi ahaanba shaqadii haweeneydaaso qabatay taasoo ay ku ambabixinayaan ammaantaasi swan waxaa weeye dulmaasi ah خبرت ده راضي عليه كاسو خبرتي دي سو أنت بدل وكيف سو شقيين قارة ود ماذا قارض أفريقيا أي اللي يقول ربي أنت وحول لي يا أي اللي يريد قبل أهم بأنه كسو شقيين سياسة ذكر قد قد دوين سنة دي

oaeo toan uu ahaa ergeyga khaaska ahaa ee arimaha soomaaliya ee mareykanka oo ku shaqeynayay magaalada nairobi ka hor intaan la furin safaaradda mareykanka ee magaalada muqdisho e xarunta dalka soomaaliya ergeyga khaaska waxaa sidoo kale u mar kale noqday ayaa le safiirka wadankaasi mareykanka u fadhiyey jamhuuryadda jabuuti

qarmada midoobey ay ku hanjabtay haddii aan xafiiskaasi ooay ku tilmaameen mid isku sii haynaya soomaalida aan laga shaqalaysin inay markaas beddelka qaadanayaan siyaasadda dhowl markaasi truck loo yaqaano oo ay qolo walba oo soomaaliya iskeed ula tacaamulayan qodobka labaad ee arintan a muujinaysana waxaa weye rbaaxo degdega oo markaasi ku dhacday siyaasadeeni arimaha dibadda iyo gaar ahaan madaxweyne xasan shei maxamuud iyo mas-uuliyiinta markaasi dowladu inaysan ka fiirsan go-aamadaasi ay degdega u gaare tan saddexaad waxaweejames swan inuu yaqaano khilaafka xiliyada ah inuu uxuun irada ka hysto tusaa ahaan xiliyadii doorashadii muranka xoogan u hareeyey ee dalka soomaaliya ka dhacaysay iyo weliba qalanaasii xoogana faragelintii dalalka shisheeye

in loo dhiibo nin dal adag ka socda sidaadaraadeedna hadhowto aan fiila soomaaliya kusoo degdegi karin markay doonaa aysan talaabo ka qaadi karin waa fariin kale ta afraadna wuxuu cilaaqaad aad u fiican laleeyahay dulmaasiyiinta soomaalida gaar ahkuwa punland kasoo jeeda iadardwaaala aaminsan yahay inuugalaangal xoogan u yealan karo uu iskusoo dhawey karo baa laleeyaay markaaspunlan iyo dowlada federakee soomaalia waana jiramara idhowr jeer uu puntla ku anciyey amau keenayshirar aoray oga gadoodeen iyo inuu si fiican ula socdo qadiyada jubbaland iyo amed madobe ootaariikhdooda usi xogan uhayo anantanontmarnaa taamul adaba markalskusoo uubduubo arimaadawmujidaa omalastayfari amodn waay kusoo beegmaysa ayadoo shirka wadatashiga qaranka emagaamuqdisho kasocdaaloo dhamayn uu kale dhantaalan yahay sidoo kaleamarkale ay dlaa somaia kasoo sokodhacday dhowaan waxyaalihii muujinayay in dalka soomaaliyeed ugu yaraan uuhelo midnimo dhinaca jihanta doorasoa iyo xiisaa kale ee arintan a leedahay waaweye qaabka ay noqonayso loo asteynaya doorashada dalka ee sanadka taasdeert laba sanadood u ka hadhay dhamaadkasanadkan ayaraba in sanadkligu gudajir inaunyo gebi aaaba dooraaabaloo jenyo in lagu heshiiyo yo in lasu raaco unlad oo geeska u baxsan aya waay kamid noqon doontaa caqabadaha jameswon hortaagan james swan waxaa la aaminsan yahay in uu farsameyd doono hal arrin ugu yaraan waxaa wararku xaqiijinayaa in puntland laga yaabo hal shay keliya inay xasan sheekh maxamuud kala shaqeyso kaasoo ah in dalka la geliyo markaasi doorasho ay daadihinayaan dad dhexdhexaada halka ay wararku xaqiijinayaan in gebi ahaanba doorasho ay madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo raiisal wasaaraha idman ee dalka soomaaliya midna ay shaqo ku leeyihiin aysan ka shaqey doonin siday wararku ay markaasi sheegayaan si kastaba ha noqote waxay tari muujinaysaa in sida degdeggaa ee arinta loo magacaabay iyada lafteedu qaramada midoobe rabta inay fariin kale ku dirto iyadoo qaramada midobey ay gebi dhacleenayso isla markaana loo arkay in wadamada uun soo korayay ay ka adag tahay ayay tani tahay fariin deg dega oo durbabo ay direen inay muujinayso weli qarmadii madoobey wey noosha sababtoo ah qarmadiimadowe wli waxay heleysaa dhaqaalihii xoogganaa ee dunida sidaa daraaddeed waxay maamuleysaa balaayiin doolar oo lacaga oo gaarahaan lagu caawiya waddamada y soomaaliya oo kale ka mid kayihiin taniyo inta qaramada midoobay ee lacagta xooggan ay ka helayso wadamada waaweyn iyo kuwa isugu yeeda inay yihiin deeqbixyaal way sii wadi doontaa saameynteeda xoogan gaar ahaan ay ku leedahay wadamada xaaladoodu ay liidato gaar ahaan tan siyaasada ay waashwaashka tahay sida soomaaliya oo kale james swan kaliya maaha inuu khibrad leeyahay laakiin sidoo kale wuxuu aada u yaqaanaa ddsoomaliddada aadka u yaqaanaisaku timaama nin kaduwanamagacamn muamrnamasmudo a dheer aha hadalasna u yaraa ogaanamar bada maralada isku soo jijiil bedelana aan jeclan inusoomaliddex batlaqsado oo arimaha abyaaada iyo qurunkaeesomalimrabuuiy uusan marar badan kudx milmin ilamrnugu yaraan u ka socdo wadan aan wadan afkaar gumaysi in kastooo dowladda dalka maraykanka iyaduo ay danaheeda ay ka leedahay dalka soomaaliya ooy ka mid tahay qodobo dhinaca shidaalka iyo arimo waaweyn tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda maraykanku sidoo kale ay jiq la tahay caro ku aadan in dhowaan dowladda soomaaliya ee madaxweyne xasan sheikh maxamuud a heshiisyodii dhinaca shidaalka oo dhan u duntay dhinaca dalka turkiga iyo sidoo kale ingiriisku ay ceelaal blaasha ka qaatay kadib markii qarqarsiyen